aniga faarax xuseen maxamed halkan waxaan kaga yar hadlayaa aragtiyaha ay ka bixinayaan xisbiga wadani ciidanka imaaraadka berbera saldhiga laga siinayo marka hore waxaan soo dhoweynayaa garabkii jamaal cali xuseen uu la galay xisbiga kulmiye waxaan kaloo soo dhoweynayaa garabka isbedeldoonka ahaa ee kale ee xisbiga wadani ka go-ay ay hogaamineysa hinda waxaan kaloo soo dhoweynayaa nidaamka gashi ee xukuumaddu ay u raadinayso wadanka waxaan ka xumahay oo aan kasoo horjeedaa madaxda xisbiga wadani ee khaska ka shaqaynaysa waxa weeyaan xukuumad baa la doortay xukuumaddu iyana wadanka ka mas-uula inay maalgelin u raadiso inay shaqo abuurto waxaasoo dhan iyadaa looga fadhiya laakiin xisbiga mucaaradka waxay ay ahayd in looga fadhiyo xilligay talada helaan waxay qaban doonaan laakiin inay sor taagaan oo ku qayliyaan xukuumaddu waxay qabanaysa waa nasiib darro waxaan leeyahay waxaan u malaynayaa inaydaan islahayn haddaa wadani tihiin inaydaan rabin inaa hogaanka u qabataan wadankan because waxa weeye xumaanunba ka shaqaynaysaa labadii xildhibaan ee xalay hadlayay iyo kuwii ka horreeyeyba waxaan leeyahay xildhibaan sicilin rowle iyo waabeeyo adduunyadu horta dee waa magac 10 sannood iyo goggoba xildhibaana ahaydeen maanta maalgelin loo soo helay military ha ahaatay amba kambini ha ahaatay inaad tidhahaan dadka u kaca oo buuqa wax shiida waa nasiib daro idigu xaq waxa u leeday inaa codaysan ama diidaan ama yeeshaan qofku hadduu garan waayo waajibka uu leeyahay waa nasiib daro anugu waxaan dan leeyahay labadiinaa xildhibaan waa laydin horkeenayaa ama diida ama codeey laakiin haddaa tahaan dadka u kaca dadku wuu kici doonaa dad baa dhiman doonaa dhibaataa dhici doonta dabeedna idinkaa ka mas-uul noqon doona hay-adaha amniga waxaan leeyahay qofka dadka kiciya dee dembiga abaabulan sameeya waa in wax laga qabtaa hay-adaha amniga wax ka qabtaan ama xildhibaan ha ahaado ama qof kasta ha ahaado qofka sharciga qof kasta sharcigaa ka weyn sharcigu waa inuu shaqeeya xildhibaanku inuu soo fadhiista meel maaha u yidhaha dadka gadooda oo kaca oo laamiyada istuuba dadkeenu ma yaqaanaan mudaharaadka silmiga waxa weeyaan dadka xagga kalea loo ruwa la laynaya dhibaata dhacaysa dadku dhibaata samayn kolkaa dhibaatada abaar bayna haysa dhibaato kale uma taagayno anugu waxaan leh idinku ka waaltooba xukuumadda u daaya shaqada iyo dalka dee u hayso ileyadaa la doortay waxaana ceeb oo meel ka dhaca siciid cilmi roobe inaad tidhahoo siilaayo warqad baa wax loogu qora waa nasiib daro hadhowba ka hor imanaysa hadalka siilaayana waxba loogu qora isaga wax qora wadanka madaxweynaka cabdiraxmaan sayid ciidan isaga madaxweyne ku-xiga wadanka marka waxa weeye hadalku naf male waxaa kaloo jirta guddoomiyaha xisbiga wadani wuxuu ihi xildhibaanada ka baxa golaha deegaanka ucid kuwii bedeli lahaa keenaan isaga ucid mee keentay kii bedeli lahaa xildhibaan buu ahaa ucid ka soo baxay miyaa isaga la keenay isagoo weyn la ucid dee soo bedeshaa isagana ila ucid buu ka soo baxay xal isaasuu ka hadlaya guddoomiyo markaa guddoomiye waxaan ku leeyahay saddexda rukune xukuumadda ku taagantahay baad mid ka mida tahay xusbina waad leedahay wadanka dhibaato horseed laba isqaban mayso halay doorto iyo dhibaataa dadka ugu baaqaya iyo xumaan labaas isukaa qaban mayso anigu waxaan soo dhoweynayaa wax kasta aniga iyo inta damirka fayooli waxaan soo dhoweynaa wax kasta oo maalgashay because waxa weeye 4 qalbadood adduunyada cid ama buuraha oo buur ku tiirsano inagu buurmanina waa inaynu buur ku tiirsanaano carab oo dhan waa in la keena wadankeena askarteeda oo saldhig burca laga siiyaa oo berbere laga siiyaa hargeysa laga siiyaa oo laascaanood laga siiyaa ceergaabo laga siiyaa xeebahaasoo dhan waa in laga siiyaa inu iskaalmaysana oo wadanka inoo maalgelin inoo dhisaan oo militariga inoo dhisaan oo boliiska inoo dhisaan hay-adaan isugu doodhan inoo dhisaan farmaajo waa soo dhoweynayaa madaxnimada loo doortay waayo waa nin dhalinyaraa waxa weyaan xilligu ra-iisal wasaaraha ka ahaa soomaaliya waxba qabtay dadka soomaaliyeed waddadaynu walaalanahay
waxyeeladoodu waxyeelada innaga waxyeelay inoo tahay, wax faa'iidadooduna innaga faa'iida inoo tahay. Markaa farmaajo waxaan leeyahay aada baan ku hambriyeynaynaa. Waxa weeyaan ahmeeddii aada markaad ra-iisul wasaaraha qabatay baa lagaaga baahayay, wax lagaaga baahayay inaad marin madaxweyneyaashii hore dariiqyadii ay raaceen in Soomaaliland raaceen. Waxaa loo baahanyahay Soomaaliland inaad arrimaheeda iska taagto sida ugu habboon, wadahadalladii inaad furto. Waxa weeyaan waa inaad ogaataa Soomaaliland dal awla lixdankii iyagu Soomaaliya ku soo biiray intii kale ay ahaayeen, imakana halgan qadhaadh oo adag faraalaga gubta ay galeen, xorriyadii ay dib ula noqdeen. Marka waxa weeyaan walaalnimada iyo dowladnimada iyo jaarnimada ayaa loo baahan yahay nabad waddanka ninka dhiga, oo dadku inuu noolaado ka taliyo ku socday inuu noolaado oo jaarnimada ilaaliyo. Waxa weeyaan Soomaaliland, Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya la mid.